kulamadan oo ilaa xalay ka soconaya magaalada Kismaayo gaar ahaan guriga martida ee dowlad goboleedka Jubaland ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay si isdaba joog ah uga soconayeen aqalka martida ee dowlad goboleedka Jubaland kulamadii ugu horeeyay ayaa ilaa xalay waxa yeelnayay gudoomiyaha aqalka sare ee dalka iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland kaas oo ay albaabada u xirnaayeen isla marahantana aan lugeyn waxyaabaha rasmiga ah ee lagu wada hadlay kadib subaxnimadii hore ee saaka ayaa gudoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdullaahi iyo xubno ka tirsan golaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka waxa ay kulamo saacado badan qaatay ee la yeesheen madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubaland xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubaland kaas oo inta badan diirada lagu saarayay kala aragti duwanaanshiyaha u dhaxeeya dowlad dhexe iyo dowlad goboleedada dalka gaar ahaan dowlad goboleedka Jubaland ugu horeyn kulankaasi waxaa hadal kooban ka soo jeediyay madaxweyne ku xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubaland Maxamuud Sayid Aadan waxaana uu faahfaahin ka bixiyay marxaladihii kala duwanaa ee laga soo maray arrimaha la xiriira kala aragti duwanaanshiyaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka halkan shir baa ka dhacay dowlad goboleedyada isugu yimaadeen war baa laga soo saaray warkaas oo nuxurkiisu ahaa wax baan isku qabannay madaxda dalka hoggaaminaysa iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka kadibna waxaan u baahanahay cid saddexaad oo nala aragto waxaan isku qabannay in la helaan u baahanahay ayay xigmaddu ahayd kadib aqalkiina sharafta leh na matalo go-aan baad u fiirsateen wafti baad noo soo dirteen wafti waxaynu la yimaadeen dukumenti su-aalo ku qoran yihiin oo ah maxaad isku qabateen oo laisla fahmi waa su-aalahaas oo dhammaantood ahaa su-aalihii aan u baahnayn in nala weydiiyo waa ka soo jawaabnay waa idinku soo celinnay waxaana aqbalnay inaad adinka dhexdhexaadin ka samaysaan hay-adaha dowladda oo isqabsaday halkaas ay noo joogtay kadib intaad ka marteen iyo wararkaad soo saarteen waa la soconnay haddaad noo timaadeenna annaga waxaanu la timaadeen waa soo dhoweynaynaa adinkaana noo sheegayo kadibna golayaasha halkan fadhiyo wixii su-aalo ah oo ay arrintaasu idinka weydiinayaan idinka weydiinayaan soo dhowaada Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa dhankiisa goobta hadal kooban ka soo jeediyey arrintii dhammaystirkeedii si aynu u dhaqaajinno bal inaan dowlad goboleedyada nimaadno inkasta oo kolkii qoraalkaas soo baxay waa idiin soo dirnay jawaab waafiyana waad ka soo bixiseen oo aad sheegteen inaad ogoshihiin marka arrintaas si loo dhammaystiro ayay noqotay inaan idinka soo bilowno laakiin fikirka iyagu uu yahay inaan dowlad goboleedyada oo dhan aan marno aan soo ururino oo markaa ay noqoto in madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxda dowladda dhexe sidii laysugu keeni lahaa ee arrintaa loo dhammaystiri lahaa ayay noqotay inaan idiin nimaado waxaan ku faraxsannahay yacni inaad hadda labadii aqal waa xukuumaddii iyo golihii shacabka aad maanta halka ku dhantihiin oo ay tahay inaynu isweydiino waxaanu rabnaa wax kale maaha dalkeennu wuxuu u baahan yahay nabad buu u baahan yahay wuxuu u baahan yahay midnimu u baahan yahay inkastoo shirarku ay saacado badan qaateen ayaa haddana markii kulankan uu soo gabagoobay kadib waxaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabaha rasmiga ah ee laga wada hadlay wasiirka madaxtooyada ee dowlad goboleedka Jubaland waxaana uu yiri waa ku mahadsan yihiin aqalka sare isku dayga ama isu xilqaameen inay ka shaqeeyaan khilaafkii soo kala dhex galay dowlad goboleedada iyo xukuumadda federaalka dabcan shalay markay yimaadeen ilaa maantaydan hadda aan joogno kulamo ayay galeen kulamo ay la qaateen maaragtay madaxda dowlad goboleedka ugu dambeyntiina hadda maantay markii kii ugu dambeeyey hadda wuxuu ku saabsanaa iyagoo la kulmay labada gole iyo siyaasiyiinta joogta
دولت جوبلاتك جبلان مقالة عاصمتة كسمايو وحان كساب سنية هاي كلان كانوا كساب سنة جوجل ديجي وذا هذلك قابكي لوجل لها وذا هذلك إيوه حان كوير هذا سي لوسو أفجر لها خلافك عرقلة دي هنانو صعود كي دولة نمدى الصومالي آذن محمد صلاد راضي هاي التلفزيون كقرنكا مقالة كسمايو.